مسؤولين توتن كسودان يا مستافري عسكري توبيان ولا شقين يا هالكلك قرمة مدوبية قبل كدافور كواسي ولا جي حرق حنتي سدا يشكت وكالة دورك يدل كسودان الفاتح إبراهيم محمد وأحمد حهاية قحنتي قبل كوقوي كدافور يا شقين عيد مدى كمديهم بقولي لواتن عسكري وكسو شيء ده قبل كتجري قا كواسو مجنجلي ودي سودان كدي مركو دم عضي سنة ديل شقين يين هالكلك نبضي لعلن تقرمة مدوبية سدا يكورنتي وكالة دورك يا سنة وحوش sheegay in askar kamid ah ciidamada ay diideen inay dalkooda dib ugu laabtaan kadib markii loo yeeray iyagoo ka cabsi qaba inay xidho dawladda federaalka Ethiopia gobolka Tigray ga bishii November sanadkii 2020 ayay weerareen ciidamada dawladda federaalka Ethiopia waxana ka dhacay tiyadii ay kamid yihiin xasuuq kufsi macluul waxana xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka sheegay in halkaasii ay ka dhacday isirsifayn afayeenka qaramada midoobay ayaa wakaaladda wararka ee AP u sheegay in bishii tagtay in tiro Ethiopiaana oo ka tirsan hawlgalka nabad ilaalinta ee qaramada midoobay وهي دافور اي رادين ايان بدبادة عالمية الفتح ابراهيم محمد اوه مدى حهاية قحونتيغ وقويغ قبل كدافور ايا شاگين سودان اي مسافر سيوغ يران صدحية صدن عسكري وكو سوغنا وقويغ دافور لانجي يحر قحونتي وكو تالي قبل كبري اي كسالة او ساران حد كي توبيا وحانهو شاگين كوبيا صدن كلانا اي ماان تبحي دونان حرير كوسار تلفزيون كيستار xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga kore waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caanay ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisaawlay naqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international kufro dahabshiil bank international akoonada kala current account saving account iyo investment account ku xiro akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa account kaga lacagna lagaaga soo diri karo si toosan ah uga socon kartid dhaqdhaqaaqa account kaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobile kaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sareeyo kuna isticmaal meel kasta iyo markasta video call 4G ku isticmaal sim card kaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo waliba ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group